ياسر عبد القادر بوري او شير جرايد كو قبتي مغالده بروع اي خرونتا غوبلكا توغير ايا كاجو ابي هادل كاسو يري كوخا هوينتا اي كو دغالبايي مغالده لاسعانو دي خرونتا غوبلكا سول وانا عمر كوخينكا دغمدا خودن عبد الناصر عبد القادر بوري وانا او تاغيره استمركانا اسغرب تاغي ciidamada qaranka Soomaaliland ee ku sugan jiida gobolka Sool isagoona maamul goboleedka Puntland ku eedeeyay inay dhibaatooyinka iyo sidoo kale burburinta ka socota magaalada Laascanood ay ku lug leeyihiin aan waxaan halkan aan u soo fariistay saxaafada aan qodobba fara badan horta xali waxaan daawanayay dad aan ka hadlaya aan maayir kooyinkii ba hadlay mar hadduu hadlay aan xuduun ma soo gali karo ee taa waxa ku rafan maayo waxaan leeyahay cid xudun albaabka ugu xiran tahay oo aan furayaashayga haysta marka aan imaado ay u xidho taa waxa ku rafan maayo halkaas aan kaga gudbiyo dad fara badan baan daawanayo meelo badan ka hadlayo dal iyo dabad leh ee ninkaas waa gaalobay waa ridoobay sidaan u yaalay ee waxaan u sheegayaa shalana waa ka hadlay ee fidmada Allaah subhanahu ka socota een horta qofkii ka hadla een dib loogu aamusimaayo laascaanood waxa ka socota fidmo waxa ka socota waxaan laga eegan karin waxa ka socota dhibaato intii hore aanu laascaanood aanu uga aamusnayn oo fidmadeeda aanu eeganinay dib u eegan mayna wixii jirana waanu sheegina wixii aan qaban karnaa waanu qabanayna waxaan beesha caalamka u sheegayaa adduunka dhan waxaan u sheegayaa dowladaha Afrika waxaan u sheegayaa caalamka dhamaan laascaanood waxa ka dagaalamay dilaan baa ka dagaalamaya waxaan ognahay dad inta jiib magaalada la dhacan yiraahdaan Soomaaliland baa la dhacdaa baan ognahay intaan hore u qarinayna dib u qarinmayno sidaan hore ugu sheegay anigu waxaan garab taaganahay ciidanka qaranka Soomaaliland shalay hargeysa jooga hadda burcan jooga aawana waxaan tagayaa goojacde saligeygana waxaan ka dhigayaa dhooji waxaan u sheegayaa ummada reer Sool oo dhibaatada lagu hayo umar babeenta loo sheegayo la lugoonayo umar balaleeyaa wayna dagaalamaynaa wayna jahaadinaa war aqliyaasha waxa weeye Soomaaliland ma baxayso mana tagiso meelna uma socoto dadkeena ku baaba waayo dad masaakiina maaliyum dheel la soo aruurinaya loodhanaya waa la jahaadayaa ina keena waxaan gelinaa dagaalka waxa laal wax iska bedelayaan ma jirto waxaan aad halkan ugu hambalyeynayaa sidaan horaba ugu sheegay ciidanka qaranka Soomaaliland sidoo dhigiisa ugu daadinayo jiritaanka Soomaaliland baan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa waxaan kaloo halkan aan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa si gaar ah korneelka Mahad Cambaashe oo hadda ciyaarihiisa la soo kala baxay waxaan u sheegayaa ciidanka qaranka inaanu garab taaganahay dhulka xuduudaha hadda sida degmooyinka kale sida hore loogu sheegay oo qorsheyntooda hadda socotay inaanu shaarka hadda anaga aan u gashanayna anagu aan hoggaaminayno dagaalkuna wuu soconayaa bilaan ee laascaanood ku jirto ma istaagayo bilaan baa ka dagaalamaysa maraafiicni jiib inta magaalada iyo maraafiic la dhaca loo oranayaa Soomaaliland baa la dhacda wax alaale wax ka jira ma jirto Soomaaliland magaalada duqeysa ma jirto haddii magaalada duqeyniso kaarayaashan bar lahayd ku soo istaari lahayd wax alaale wax ka jiraana ma jiraan dadkan meelaha ka hadlaya oo meelaha ka hadaaqaya waxa weeye aanu ku sii dheeraan maayo dadkii aan mas'uulka u ahaa weeye hadalladoodana waxba tiraaci maayo sidoo kale meel ku xeynka degmada xubay weerarka soo qaadeen kooxaha nabadiidka ee huwantay ku dagaalamaya magaalada Laascaanood halka ciidanka qaranka Soomaaliland